qoraalkan oo lagu baahiyey boga xiriirka bulshada ay ku leeyihiin mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay in maanta ay xaruntooda fila Hargeysa ku yeelanayaan mid ka mid ah kalfadhiyadoodii caadiga ahaa, kaasoo uu shirgudoomin doono guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Baarlamaanku aan wax fadhiya yeelan tan iyo intii ay dhacday doorashada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa fariin qoraaleed loo diray mudanayaasha lagu wargeliyey inay kasoo qayb galaan fadhiga baarlamaanka oo furmaya 11-ka subaxnimo. Kulankan ayaa sida lagu cadeeyey qoraalka waxaa la sheegay in looga hadli doono akhrinta xeerosaadka golaha shacabka baarlamaanka, sida uu sheegay guddoomiye Aadan Madoobe. Baarlamaanka Soomaaliya xilligan waxaa hor yaalla shaqo badan oo u baahan in la dardargeliyo, iyo dib u eegista xeerar kala duwan oo baarlamaankii hore u suurageli waayey inuu meel mariyo. Waxaana sidoo kale laga doonayaa inay bilaabaan xeerar cusub oo la doonayo in xilligan wixii ka dambeeya lagu shaqeeyo. Warqadda lagu baahiyey boga xiriirka bulshada ee mudanayaasha golaha shacabka ayaa lagu faray guud ahaan xildhibaanadu inay ilaaliyaan waqtiga ballanta, isla markaana ay soo buuxiyaan fadhiga baarlamaanka maalintiisa koowaad, kaasoo ah mid in badan waxyaabo badan lagu lafaguri doono. Idaar Usmaagne, Warkalaantaabka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.